magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda dowlad goboleedyada halkaasi ku lahaayeen oo ay ka qayb galayeen madaxweynaha dowlad goboleedka puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland, heer shabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo galmudug. Haddaba shirkaas markii lasoo gabagabeeyey, haatan waxaa socota qabanqaabada shirka wejiga labaad ee isla shirka madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka galmudug axmed shire falagle ayaa haatan khadka telefoon ku jira. Mudane wasiir, soo dhowow, waxaa faahfaahin naga siisaa waxa haatan ka socda dhuusamareeb? waxaa ka socda qabanqaabo aad u weyn oo ballaaran oo lagu diyaargaroobayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed farmaajo inuu ku yimaado dhuusamareeb. Dadku waa ilaa xalay shalay iyo saakaba aad baa waxaa looga dareemaya diyaargarow aad u ballaaran. Wataha marka diyaargarowga markii laga soo tago wejiga labaad ee shirka ka socda shirka dhuusamareeb, goorma ayaa laga yaabaa inuu si rasmi u bilowdo shirka? Waxaa la dhex galay maxaan ku dhahaa tacsiin ka dhacay dhinaca Puntland oo dhan mas-uuliyiina marka madaxweynayaasha dowladaha xubinta federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tageen maalmii la soo dhaafay tacsiinta garowga. Qaar ka mid ah soo dhaafteen ra-iisul wasaaraha madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha heer shabeel. Marka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha jubbaland saakin la yimaadaan baa la qiyaasayaa. Waxaa kaloo la qiyaasayaa oo saa kuu sheegay madaxweynaha federaalka ah maxamed cabdullaahi farmaajo. Marka markii madaxdu soo aruurto ayaa markaas la qiyaasayaa shirka la kulmay. Waata marka mudane wasiir, waxyaabaha shirkan wejigiisa labaad diiradda lagu saari doono maxay inooga sheegi kartaa? waxaad ogtaha wejiga hore inuu kusoo gargaroobay dowladaha federaalka xablaadka ah inay baaq ay isku raacsan yihiin dowladda federaalka u direen oo ay leeyihiin aan iskugu dhimaano wadatashi maadaama cidii doorashada jiro. Dowladduba si sharaf leh uga soo jawaabtay mabarkiiba waxaa soo hormaray ra-iisul wasaaraha haatanna madaxweynaha ayaa imaanaya. Marka waxaa muuqata in madaxweynayaashu baaqii ay dowladda ka codsadeen dowladda aqbashay. Dowladdu haddii hadda tawaada iyaga yimaadaan waxaa dadku ay filayaan waxa weeyaan dhammaystirka wax heshiis uu yahay. Marka dadku meel joogaan ba dareenkoodu waxay muuqataa saakay in waxa laga filaya guul weyn oo Soomaaliya soo reeta ma haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ay imaanaya ay yimaadaan. Waata shirka hadda lasoo gabagabay wejigiisa koowaad runtii isha lagu hayay, inkastoo qodobo ay isku raxsayeen madaxda dowlad goboleed ay ka soo baxeen, haddana shirkan kalena laftirkiisa natiijada soo bixi doonta ayaa si weyn isha loogu hayaa. Marka ka dowlad goboleed ahaan galmudug, maadaama adinku shirka aad martigeliseen madaxda dowlad goboleed aad isku keenteen, haddana madaxda iyo dowladda federaalka ay ka qayb galayaan shirkan, maxaa laga filanayaa shirkan marka? Marka laga dhadhamiyo gogasha noo taalana galmudugdahay madaxweyne axmed cabdikaariya dhigay dowladda galmudug iyo shacbiga gogasha ay dhigeen taala waxa weeye gogol ah tala soomaaliyeed la wada leeyahay. Marka gogashaas waxaa u dhignay wax walba oo soomaalida isku soo dhaweyn kara, wax walba oo soomaalida farxaan bixin kara, wax walba oo soomaalida ka saari kara shakiga, wax walba oo soomaalida gacan u noqon kara, wax walba oo wanaaga ayay gogasha ay salka ku haysaa. Mar haddaa qaabka in gogasha ku dhigdo uu yahay qaab sareexada oo caafimaada oo ah in soomaali la wada leeyahay, talo la wada leeyahay, iyo geedi socod nabadeed oo wadajir oo qaranada soomaaliya ku wajahan. Waxaa ka filaya mas-uuliyiinta gogashaas aqbashay anagoo aad iyo aad ku mahadcelinayna dowladda federaalka u horeyso, madaxdii dowladda federaalka xubnaadka ay ku dhigaan. waxaanu filanayna waxa weye sida aan niyadda wanaagsan aan gogasha u dhignay berigadana lanoo aqbalay waxaa kasoo baxaya anoo boqolkiiba boqol waxaan ku rajo weynahay oo qabnaa inay tahay rajadadii hadafka aan lahayn ee ahaa soomaaliya soomaaliwaale iyo soomaali la wada leeyahay oo aan saxaban oo tashata oo waxay madaxda dhigatay ku shaqaysa.
arrimaha doorashooyinka ayaa kamid ah wasiir arrimaha sida weyn isha loogu hayo baarlamaanka iyo dowladdana muddo dheer waxay ka shaqaynayeen sidii doorasho qof iyo cod u dhici lahayd. Go-aanna ayaana kasoo baxay shirkii dowlad goboleedyada wejigii koowaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeb. Marka arrimahaas oo kale maxaa laga filan karaa? arrimahaas sideedaba hawl la wada leeyahay. Haddii qaabkay u socotay shaki ama cidhiidi la dareemo aan fashalno dhaqanka soomaalida kamid tahay, waa inaana soomaalida ragaadida laga wada fashalno. Marka gogol lagu fashalo maradii la dhigay oo laisu aqliciyo oo laishoga tusaaleeyo waxaa naga qaldami kara iyo waxno waxaan isleeyahay aan fashalno waa raashino. Marka mar haddii in la fashado dowladdii qaranka fadaankadii madaxdeedii iyo maamul goboleedyadii ay dhuusamareeb u yimaadeen inay arrintaas isla aqbalaan, waxa weeye xag fashada guuleysay ama dad fashadaa la yidhaahdo. Markaas aad iyo aad iyo aad waxa looga filayaa in sida dadka soomaaliya wanaageeda jeclaanay ay rabaan aysan noqon doonin inay tahay sida soomaalida dadka jecel ay aaminsan yihiin iyo dhulaha soomaalida waayaalnimada ay leedahay. Marka wax weyn ayaa laga filayaa sababtoo waaba lays ogolaaday in laisku yimaado. Waa taa mudane wasiir, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo shirkan dowlad goboleedka galmudug waxa uu ka dhacayaa iyadoo dowlad goboleedka galmudug ee hadda madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay cusub yahay maamul ahaan, sidoo kalena adigana wasiir ah ka tahay. Marka ka waran sida arrimahan ay galmudug ugu suurta galeen iyo weliba culays ahaan waxa ay ku keentay. madaxweyne axmed cabdikaariye markii la doortay oo uu golaha wasiirada kutay wuxuu qaatay qorshe ah inuu safar dheer kusoo maro deegaanada galmudug. Hormuudna ay u ahayd slogankiisa galmudug la wada leeyahay isku tashiga iyo isku warqabka. Tuulo kasta iyo geed kasta oo dad jooga uu seexnaayay waa lagu soo yeeray, waa lagu soo dhaweynayay. waxaa soo baxday marka galmudug la wada leeyahay ku timid talaas dowladda cusub ee axmed cabdikaari uu wado. waxaa kale uu madaxweyne awal horey isagoo u sameeyey siyaasiyiinaana soo qalayn oo xagga siyaasadda aada u kala duwan, laakiin ay ka dhexaysa galmudugnimadu ayuu dhammaantoodba soo u aqbalay inay wada fadhiistaan wax isla gartaan, inay galmudug u walaleeyiin ka wada shaqeeyaanna isla fahmeen. oo haddii la dowladdii xubno muhiima ka ah oo taladii xubno muhiima ka ah oo haddii la ku halkaas waxaa kasoo baxday galmudug la wada leeyahay wuxuu noqday madaxweyne koowaad ee aan dhihi karo soomaaliya oo dhan ama soomaaliya dhexdeed ee dad aan isogolayn isa ogolaysiiyo oo madaxweyne intuu noqda inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeeyaan ay ka suurto gashay. malabu sidaa ku guulaystay madaxweynuhu oo fikir kala duwan inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeyn karaan uu muujiyey, waxaa usoo baxday in soomaaliyana loo gudbiyo shisaaladaas iyo maskaxdaas guusha laga gaaray. marka gogoshii aanu wejigeeda hore aan dhibnay iyo tanba waxaa loogu magac daray gogolaha tala soomaaliyeed oo la wada leeyahay. marka wejigii koowaad waad ogtihiin oo dee intii loo yeelay waa guuleysteen oo hal codo yeeshay. wejiga labaad intii kaleo laga codsaday dowladda gabayeedii waa loo baaqay dowladda waa dowladda naga shaqeysay iyadana waa ajiibtay. marka sidaas galmudug ugu guuleystay iyadoo talada iyo fikirka lagu kala duwan yahay ama xisbiya lagu kala jiro ama madanka laamsay galmudug dadka wadaaray inay wada dhistaan oo wada shaqeeyaan ayaa madaxweyne axmed cabdikaariin gogosha uu dhigay ay ku been aran tahay oo laga filaya guul. culayska dhinaca kale culayska ay weydiisay awoodaha dowladeed ama deegaaneed haddaad aragtid oo awoodaysay waa shacbi dalo kaasan shacbiga reer galmudug run ahaantii qasata kuwa magaalo madaxda joogay waxay dabooleen cududdooda ku dabooleen oo rabadkooda ku dabooleen wufuudaha kala duwan ee aada iyo aada uga baaxada weyn leh dhaqalaha iyaga ama jiritaanka iyaga mana moodaysadoosaa in hal qof kusoo kornay sababto waxa weye dadku darajyada dadka ugu hor imaanayaan waa la dejiyey
qasooray ilaa haddana ma loo siyaan wadooyinka waaweyn magaalada duuse marxem soo gala ee deegaanada hadii lah galmudug darafku daraf waxaas waxaa dhabaynaya oo soo socda geelal iyo arino iyo xoolo baqan oo loogu talagalay in runtii lagu soo yeeyo madaxda tilaada marna hadday jiif noqoto iyo hadday suuliya noqoto iyo hadday amni noqoto laba dareen waxaana muuqatay dadka heedmudug sida ay nabadda iyo rabitaanka iyo soomaalida ugu wanaagsan yihiin alabayna intaas kugu daro inta hadda la shalayo dalkaad madaxdu ay ku maqnaayeen safarada taasida ee galowe wufuudihii madaxdaasi u kale hogaaminaysay cabdu aqbaaqa maamul goboleed ay aadeen gurceel baa maamul gobole aadeen cadaadii aadeen usrad geesaheeda ayaa sii dalxiisin aadeen isdhexgal bulsho oon hore loo arag ayaa socda meelaha qaar maqaayadaha guryaha waxaa isku wada marxabaysiinaya dad aana shaqoonin awlis aqoonin kuwa awlisidoo kala baaday marka shirka haatan baabad moodaa inuu guul yahay annaga ulajadada aan ka ahayna ifafaaleheedu waa muuqdaa soomaalina wada leeyahay gabdhuna wada leeyahaysiyaasadiisa waa siyaasad ku cusub soomaaliya oo runtii aad iyo aad baa guusheeyinahay galmudugna dareen soomaalida dareen wata wasiir markii shirkan aan ka soo tagno hadda maamulka galmudug oo dhowr bilood uun keliya ayuu jiraa maamulkan cusub marka deegaanada galmudugna muddooyin badan ayaa colaad iyo kala qaybsanaan ka jirta oo ay kala googo'naayeen inkastoo hadda dadaalo dowlad goboleedkiina ay sameeyeen laysku furay waxaa laysku soo jiijiiday laakiin markaan dhinacaas ka fiirino ilaaya hadda waxyaabaha dowlad goboleedka galmudug muhiimadda gaarka u leh oo adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin maxaa inooga sheegi kartaa iyadoo la sheegayo in deegaano badan baahiyo badan oo adeegyadii aasaasiga dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ay ka jiraan iyadoo khilaafi jira iyadoo kala goobaada deegaanku iyadoo duruqaha kale soomaaliya dhanka haystaa aan qayb ka nahay oo xagga dhaqaalaha iyo ah iyadoo xanuunka corona qaybis iyo dowladda dhismaheedu ay naduur fuuleen oo intii ah kaliguurka dowladeed ku jiray xanuunku aada noogu baahay haasna marka la isku soo daro la wajahay waa wajahnay guulo badanna waa laga soo hooyay dariiqiiba xawli ugu socdaa tusaale haddaan ku siiyo dowladda dadka waxaan ku qanacnay dowlad wadaad iyo inaan wax gooni loo leeyahay jirin hubtii faraha badnaa ee beeluhu ay haysteen dhammaantiisba gacanta galmudug inu galay ciidamadana wiishaan xareeyey wax dagaalay kama dhicin dadku iyaga hub toogol iyadaa ciidanka ogol dariiqyadii sida sharci darradaha ay dhalinyaro degaayeen ee dadka lagu dhigi jiray ee dhaqaalihii kasoo xaroon lahaa ee uu gacamarkale iska galaayay gacanta iyaday soo galeen si nabada saakidii ashuurihii iyo barbaamyadii iyo hawlihii si nabada uga socdaan from gaafacyo ilaa lagi hiinaan waxa miyaan asagoota aan dowladda ogeyn dadka isdhexgeyntiisa waa laga shaqeeyey haddii la guyo aad u xoogan yahay u ballaaran yahay maamulada dariska aan nahay sida puntland oo kale magadooda madaxweynuhu gaafacyo jooga aada looga shaqeeyey baabuurka saaka garow ka timaada madaxda ka imaanaysa dadka imaanayaan baabuuro yaryar ayagu watay usubaxeen doobin imaanayaan annaguna xaggaas dadbaa bay jira ganacsigu aada u muujiyay dhaqaalihii soo kordhay marka sidaas loo eego waxbarashadii aaday maaragtay dhaqdhaqaaqa looga sameeyey oo hadda imtixaanadii jamhuuriyadda laga galay galmudug si toos oo nadiif oo aan buuq lahayn oo ku dheeraaran sidii loogu talagalay ayaa imtixaanadi loogu guweysay oo loo galay oo ardaydii ay u galeen haddii ay ku imaayo amnigii waa sidaasaa kuu sheegay beelihii hubka tirada badan isku kala qoqobnaa waata wasiir marka waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo ugu dambeyn waxaan ogeyn dhowaan in dekedda hobyo dowlad goboleedka galmudug ay sheegeen in si degdega loo dhisi doono iyadoo lacago laysku qoray marka bal ka waran arrimahaas iyo dhanka maalgashiga sida ka dowlad goboleed ahaan aada ugu diyaarsan tihiin in haatan deegaankii la maalgashado maadaama dhibaatooyin badan oo xagga dhaqaalaha ay ka jiraan sidaa sheegtay qorshe intee laagaana loo sameeyey in dekedda hobyo lagu soo gabagabeeyo dhismaheeda socdaalka aanu ku tagnay hobyo madaxweynuhu gaabinayay
xaaladda furay qaabka shishada loo dhisay iyo xilliga lagu dhisayo tan sadobayaadadiisa ayaa bilaabaysa dibadu muddo loo sara ka badneyn abaa soodi barada guurweyda la dhisay ayaa jiraya maalgashigeedii iyo sida wax u socolayaana in badan oo ka mid a balaqaadyadii iyo qorshihiinii maalgashiga waa la hayaa heshiisa dafaaca iyo kalumaysiga ayaa arrintaasi soo bandhigay madaxweynahaasi gudahamsida iyo dadka reer kuyuuda doogduwanka ahaaye marka hawlahaasoo dhan waxay ahaayeen hawlo oo bajo weyn laga qabo ilaa idinkiisa waxaa la jeedaynaa ilaa soo socda in la dareebo dhaqdhaqaaqa dekadda bilow fiicanna uu ku socdo dadkuna waa u hel iyo qaraasatan iyo dadka caalisa reer kuyuuda waxay ku jiraan haddii ilahay guurlaiyimaangeen iyoguri horle oo cid waliba ay leedahay sheeka ku jiraa qorshahaasa dadkii loogu talagalay ayaa gacanta ku haya marka bihan soo socda waxaad aada maqli doontaa ama arki doontaan wax loogu naalado oo salka ku haya dixidooda.